kulankani oo ahaa casho ayaa waxaa soo qaban qaabiyay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Yasiin Haaji Maxamuud Faratoon iyadoona munaasabadani cashada ahayd lagu qabtay xafiiska Soomaaliland ee ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland Jaamac Maxamuud Ciqaal wasiirka warshadaha ganacsiga iyo dalxiiska Soomaaliland محمد حسن سعد سفير كا سومالي لان أفضي حفيز كا نيروبي باشي عويل سفير كوحيغين كا حفيز كا نيروبي أيان لي سالات دبلوماسيين عصطو دبلوماسيين كا لسعودي باشا عالم كا فنانين اي كمي ديهين نور دالعاي اي اي لياري اي مرتي شرف كالي عشا شرف تاني ايا واحي دافور وهيد شركة ganacsiga Soomaaliland ee maalinta birri ah ka furmaya magaalada Nairobi waxaana shirkani ka soo qayb galaya shirkada ganacsi kambaniyaal caalami ah shakhsiyaad doonaya inay maal gashtaan Soomaaliland ee qaar ka mid ah madaxda dawladda Kenya ugu horeen waxaa madasha ka hadlay safiirka Soomaaliland oo fadhiya Kenya Baashe Cawil ee qaar ka mid ah masuuliyiinta ka soo qayb gashay waxayna sheegeen inay Soomaaliland soo dhaweeyneyso cid walba oo doonaysa inay maal gashato caawa isugu timi xafladdan ama casho sharaftan uu inagu maamusay sidoo cabdiraxmaan buu sheegay wasiirkeena khaarajiga waxaan runtii idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan aad u soo jeebteen waxaan ila soconaa in halkan ninka wafdi inoogu yimi uu hogaaminayo wasiirkeena khaarajiga oo ila socdaan wasiirka macalinta iyo wasiirka ganacsiga waftiga waxaa kaloo la socday gudoomiyaha kuxigeenka rugta ganacsiga waxaa la socday ganacsato fara badan oo Soomaaliland ka timid waxaa la socday dad badan oo haldoorkii Soomaaliland ahaa ujeeddaduna waxay ahayd inay halkan u yimaadeen shir ay qabanqaabinaysay wasaaradda khaarajiga oo ahaa shir maalgashi ah oo maalinta berri ka dhaci doona ama ka furmi doona insha Allah magaalada Nairobi shirka berri ah waxaan filayaa subaxii buu bilaabmayaa oo sagaalka subaxnimo bilaabmaya ilaa saddexdan uu soconaya waxa ka soo qayb gali doona in ka badan 200 oo shirkadood oo ka mid ah shirka ganacsadeedu waaweyn ee dalka Kenya iyo ku international ka ahaba dhankeenana waxa ka iman doonta ganacsato ka iyaguna mataleysa in jamhuuriyadda Soomaaliland jeeddaduna tahay sidii ganacsiga labada dhinac la isugu xidhi lahaa Baashe Cawil Haaji Cumar oo ah safiirkii Kenya oo waliba ninka cusub ah halkan inkastaanu shaqada ku cusbayn laakiin Nairobi waa ku cusub yahay oo halka qabto oo dubbaga muujiya runtii dhaqdhaqaaq iyo shaqo muuqata oo waxtar leh oo ay ku horeyso gurigan cusub iyo halkan markaskan qoyskan cusub ay leedahay safaaraddu oo halkan ka furay iyo shaqooyinkan fara badan leh oo uu dabadhigay aad iyo aad baan isagala ugu mahadcelinayaa iyo cashadan caawa uu inoo sameeyey dee isagu wasiir buu ahaa inoo fidiyo laakiin ragga soo abaabulayna iyo hablaha soo abaabulayna aad iyo aad baan ugu mahadbaqayaa waxaanan ku boorinaya Soomaaliland waa nabadgelyo meel kasta ka nabadgelyo badan dadka muugsahay dalaynaya ilaahay maalka siiyey ama ha noqdaan Soomaaliland daris ama Soomaali kale ha noqdaan ama ajaanib ha noqdaan Soomaaliland waxa weeyaan waa isku soo dhaweynaynaa cid alla ciddii maal gashanaysa dhanka kale ila cabdullaahi nuune oo ka mid ahaa fanaaniintii lagu marti qaaday ayaa u mahad celiyay safiirka Soomaaliland ee Kenya horta caawa waxaan joogaa safaaradda Soomaaliland oo ay ka dhacayso shirka wadatashiga iyo maalgashiga Soomaaliland waxa halkan aan aad iyo aad ugu ugu hambalyeynay ama aan lahayd aad oo maasan tahay oo igu casuumay safiirkeena qaaliga ah Baashe Haaji Caaqil iyo safiirka xugeenka ayaan leh salaad diiriyo waxaan leeyahay hambalyo Soomaaliland waa tagtay oo waa talaabstay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Yasiin Haaji Maxamuud Faratoon ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliland ay gacmo furan ku soo dhaweyneyso kambaniyaasha iyo ganacsatada doonaya inay maal gashtaan Soomaaliland jeddada xafladda ta sida la idin sheegay waxay u lahayd wanaaga kan shir weyne waxbarayo ganacsi iyo maalgashi ilaa sasiin bartay tarbiyadaas la ogaado in intii aan la socon xafiiskan iyo wasaaradda iyo hawlaheeda halkan ka socda
عبد الشكور فارح عقله وركارتي إن مقالة النيروبي.